nin waxaan ku weydiiyey kalamaan ma dhegaysatay war naga tag oo maxaa dhacay mar dambena su'aal ma weydiin kartid sabab kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay ma tiraahay horta sheekadan kalamaana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midimiidaysay maahino arkii oo degdeg ah waxa dareeray wal inay sheego doono ka dhagansadana sugu hayin waxa dareeray erinooma oodnayna warka ma aadan fahmini sugaha lagu fasiree weligay dagaal nin faceeya iiga ma adkaan soo roogso banaanka war miyaan lagu sabaaxadeen weli adiga sabaxad iyo wax ka xunba ah adna soo raac war odagaan iyo sayid ku eed sheegana farihiina kala bax war odagana cirna ma joogo dhul lama joogo war intaanaan wada hadlinaad ba dagaal bilowdeenamayo sidaan waxaan kugu sheegnaa shibiska dhaminaad rabta yaa war u baahan magagiisa waree dhahay ninkaan aan dhegaysan hadal buu noo waday warrimay horta xaaladda geedkaanu booliska maarmi mayse bal maanta aan idiin warramo boolisaa tiriya amisoonna ma hakeen minaad wax iga qaadi karto qanda muuq xume waxaa la yidhi waxa shilinka soomaaliga iyo doolarka la haysta ama siduu taraan boqorradii carabta yeelaayo lax dab taagan bay naga dhigeen dunida qaarkeede mar haddii intaan buuqsanaynna la ka faa'iidey oo badweynta xoolihii dhexyii layska guranayo maxaan sheegayaa waa inaan caman ka buuraaye war walaal sheegda muwaay korto looma dhamashileedii kii filim haye xaad ka dheefteen waa kaas amanka buura ma unun kowna caayi karaa waxaan filka daran lahu war isdaji horaa loo yidhi gafuur cawo ninkiisaw guba warnimay oo si ikhyaarnimo aan u sheekaysanno waxaan dhegaystay waraysi madaxweyne xasan shiikh lala yeeshay waxaa iiga muuqatay bisayl siyaasadeed oo rasmi ah oday nabadoona oo dimuqraadiyadda dadka macallin ugu noqonayu ileeka war oday wartiis gurti oday ma war madaxweyne xasan sheekh wuxuu yidhi muddadii aan kursiga ka maqnaa wax la qabtana waa jiraan wax hoos u dhacayna waa jiraan wuxuu yidhi xaaladda amni kama soo rayn ee waa sii lidad laakiin dhinaca dhaqaalaha iyo dakhliga horukaca ka muuqda marka dawladdu waxna waa qabatay waxna waa ka dhiman yihiin xasan sheekh hawsha oo qabyada uga tegay ma la dhammaystiray war xasan sheekh waxa uu yidhi dawladdu waa waalid maamul goboleedyaduna waa carruurtii waalidkaa laga rabaa inay carruurta isku wadaan war dogobnimada lan ku weyn la hadal u dheegasanaysan onog baare ee waluwadu korma onog aase ay eratiisna saarade aryaa xasan sheekh aniga dhegaysadee wuxuu yidhi turkigu amaal weynow noo galay sacuudiguna mugay wax kula rabaan waa gacan furan yihiin lamadaba in laysku wada waaye oon midna la xigsanoo yidhi warnimay anuu madaxweyne xasan warkiisa waxaan u gartay xeegana ha la xagto ilkana ha nabad galeen xeero laga xagaahoo ku yaalla aryaa war xasan farmaajo ka dambeeyey madaxweyne farmaajo wuxuu ka qayb galay shirkii golaha wasiirada maantana dadweynuhu daawanaya ayaa shirkaa lagu wada hadlay waryeedo aqalnaaska odaa ogaynay tarbuunka dhakasheekoda ay geeka war tarabuun shirka laguma qabanine life baa lagu daawanayay yaa mugna ma la leefaa mugna ma la xagaha beriga warka xaad ka wadiir warka hanaga dhex gelinina dhegaysta madaxweyne farmaajo wuxuu yidhi cadowga aan la dagaalamaynaa dad la yaqaan ma aha mar waxaan la dagaalamaynaa uu yidhi war waa degdegtaanana dhegaysta waa nuuc gabaldaya ah oo bulshada isu ekeeyo hadba meeshay joogaan isu ekeynayaan buu yidhi maxamed xayir maareeye waa nin aad u wanaagsan oo Soomaaliland ah shirkii wasiiradiinana maanta wuxuu ka yidhi war Soomaaliland miyaa ilowday lamaba soo hadal qaadile adigu warka uu khayr yiri ma ilowday waad mahadsan tahay mudana wasiir maareeye waxaanse kuu sheegayaa in hawsha wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ay tahay mid gooni ah oo dadaalkeedu uu socdo shakhsi ahaan haddii aad u rabtid waan kula wadaagi doonaa now jawaaban guulaystaba hadduu khayr maanta ii jawaabay war maanta shirkii wasiirada cawad baa soo istaagay wuxuuna yidhi wixii aan qabannay waxaad ka arki kartiin xafladdan quruxda badan kadibna ra'iisul wasaare khayre waxa uu ugu jawaabay cawad waa mahadsan tahay iska fariiso war cawad waa nin hawlkara sow ma aha ninkii shirkii qaramada midoobay inta looga kala tegey kuraastii oo faaruq u qudbeeyey oo weliba kuraastii ku qanceen
nimayo shirki maanta ee golaha wasiirada kalamaan buu ahaa minay nugu daysadeen kalamaantaanyan intaa la geeyaha horta yay rukhsad uga haystaan war nimayo meesha waxaa la keenay 4 tub oo tubtiiba ay leedahay 20 tub war waxaanaad kala tubtubaynaysa ma ahane qadiija waxayna tiri tubtuu qarankeenu maray khayr baa laga filanaya war khayrra wuxuuna yidhi tubta siyaasadda loo dhan yahay waa in aan dhaqan gelinaa aryaadhaha ayaantan waxaa laysku habaaraa wareegtadaada cadaala ha akhriyo wareegtadii u dambaysay ou akhriyaanna idiin sheega wasiir ku-xigeenkii ganacsiga shaqadaa laga joojiyaa la yidhi muga in musuq iyo maasuq lagu heestana waa u filaa anugu ilaahu wargatida ee adaala ay akrinay war wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ee cadaala waraaqdiisa akhriya xaguu ku dambeeyey arishib naga dhinin cadaala akhriya waa u dhammaatay war cadaalaha laftiisa ayaa akhrin doona waraaqdiisa war taas hindiga mar hore ka hadalay jawaabtii oo dhagansaynin yow qataatilka qaatiloonenka hee yeeren haddiis wargadada akriyay adaala tiidisna ma akriyi doonee liibaan cabdaaliya akriyi doona war jayta inrooge aryaadhaha haa idinku dhacay in roogna inkirmaad hallawda miya war maya waxa weeyaan afkii waa juuqda gabay war dekada kunteenar qamrigaa lagu qabtaa la yidhi meeqa qabriyaa ka qodneedaa la yidhi qabrigaaga qora lama saarana dhegayso aniga qoray haba i kor saarin war qoolada qamrigan cabto loo keena yaa waaye anigu waxaan isleeyahay xalanay degan yihiin aryaadhaha qamraxaad ka sheegaysiin kanada xashiishkaa la fasaxayaa la yidhi abbow dadka dhan wada muudku waaye miya mawd axaa mawd xashiishka ogyaha malaka ku qoor dhabe war xashiishka maxay iskaga xaali waayeen ma mafiiqay waayeen war nimayo ciidamada amisom gedo iyo shabeellaha dhexe dad shacaba masaakiin ah ayay ku laayeen dadkanaad sheegaysa xagga u fadhfadhiyeen war ganacsatadii suuga bakaaro ma ereena wadooyinkii una dhisaani iyoonay shaqadii una haynay barroojin ya eren taa loo roojihaahe warkii ingadhaha gallo akooni hoostana laka furday hoolkalanni hoos wada eren war reer bakaaruhu amni bay kacbo jireene yaa wadooyin dhisa yidhaahday war nimayo horta anigu waa yaabayo wasaaradda amnigu xaggay degan tahay war aniga waa yaabanahaye guddiga amniga qaranka xaggay degan yihiin horta anigu waa yaabee abnigaanya yaa u xil saara war abni latiin walishiid wadada lisafi mooshiidina may war guddigii doorashooyinka koonfur galbeed aawayniyo war guddigii wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya aaway yaa kuwaas la warrami mayno ma nala ku dirqiha war midnimada waa loo baahan yahay ku yirni hadii habad midnimo uma baahni naga taga nala midoobi naga taga min dhicir jiruruqow ha ku dile